wacna wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub waxaad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tyub iyo hirka xogaha wararkii ugu dambeeyey ee xaalada dalkana haddii aynu eegno shalay iyo maanta isku ekaa madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay madaxweynihii hore ee soomaaliya xabiibulmalaayiin maxamed cabdulaahi farmaajo mid ka daran inuu u diyaariyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu la galo ayaa muuqata dhowr tallaabo oo uu qaaday madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe waxay muujiyeen inaysan waxba iska bedelin siyaasaddii uu jubbaland ku maamulayey tan iyo markii hogaanka maamulkaasi loo dhiibay iyadoo haatan ay soo baxayso in dhinaca vila soomaaliya guuldarooyin waaweyn ay gaartay heer beesha caalamka iyo wadamada deriska ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu uga dacwoodo axmed madoobe isla markaana uu ka dalbado in ninkan laga qabto islamarkaana waxyaabaha dowladda soomaaliya ay doonayso lagu kqhasbo inuu isaguna dhinaciisa ka raaco maxaa tallaabo ah oo uu qaaday xasan sheekh maxamuud muxuuse horay tallaabo ahaan ugu qaaday madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe maxaad ka og tahay dalalka faragelinta tooskaa ku haya arrimaha siyaasadda gudaha soomaaliya muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa sida muuqata madaxweynaha <of the> jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe dad badan ayaa waxay u arkaan in xilligan uu yahay hogaamiyaha keliya ee diidan falsafada siyaasadeed ee uula soo shirtegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inay ka go-an tahay in dalkan labada kun lix iyo labaatanka doorasho qof i codda aysan ka dhicin balse dib uu u dhigto gabi ahaanba doorashooyinkiisa islamarkaana kursiga uu iskasii fadhiyo xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale ku baraarugsan arrintan waxaana dhowr jeer ka hadlay sheekh shariif sheekh axmed maxamed cabdulaahi farmaajo iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhammaantood waxaase isku mid a ay u sheegeen in sababaha haatan muddo kordhinta bilaashka uu u siinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxda maamul goboleedyada in ay ugu weyn tahay inuu isagu beritow helo muddo kororsi dheeraada oo cidno aysan kula xisaabtamin taasi oo labo sano iyo bar ka hor isla madaxweyne xasan sheekh maxamuud xubno uu ku jiray ay ka diideen maxamed cabdulaahi farmaajo in laba sano oo dheeraad ah la siiyo si uu u qabto doorasho qof iyo cod ah axmed madoobe haddii aynu eegno waxa uu diyaariyey qorshe siyaasadeed iyo dagaal xooggan oo siyaasadeed oo ka dhan a madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana dagaalkan loo badinayaa inuu ka qaraaraan doono kana cuslaan doono dagaalkii siyaasadeed ee axmed maxamed islaam axmed madoobe uu la galay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud maxaa tallaabaha oo uu qaaday axmed madoobe weligeed maysan dhicin tan iyo markii shirka golaha wadatashiga qaran la bilaabay iyadoo shirkaasi uu socdo in hoggaamiyo siyaasadeed uu diyaarad ka raaco magaaladii shirka uu ka socday dibna uu ugu laabto maamul goboleedkiisa taasi oo fadeexad weyn iyo dhabarjab ku noqotay villa soomaaliya isla markaana beesha caalamka aad ay uga qayla dhaamiyeen way dhici jirtay in madaxdu ay isku fahmi waayaan hanaanka shirka iyo waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa dhici jirtay in madaxweyne kasta isagoo goobtiisa fadhiya uu diidi jiray qodobada markaasi deeradda la saarayo ilaa heer marka gabagabada la gaaro qodobada laysku raacay ee laysugu dhow yahay lasoo xariiqi jiray kadibna bulshada iyo caalamka lala wadaagi jiray arrinta axmed medoobe uu ku dhaqaaqay waxaa dadka ay sheegeen ah obtainiam... in ay tahay mid muujinaysa kala aragtiduunaan iyo kala fogaan siyaasadeed oo xooggan inay u dhexayso hogaanka soomaalida inta meesha fadhisana aysan ku qanacsaneyn waxaa laga wada hadlayo tallaabada kale wuu qaaday axmed madoobe isla markaana taageerayaasha dowladda ay ku eedeynayaan ayaa ah inta uusan shirkan furmin in axmed madoobe uu joogay isu taga imaaraadka carabta imaaraadka carabta iyo dowladda soomaaliyana xurguf xoogan ay u dhexayso oo axmed madoobe loo soo adeegsaday sidaay hadalka u dhigayaan inuu fashiliyo shirkan axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa sidoo kale dhaqan cusub oo siyaasadeed soo kordhiyey kaasi oo ah dadka isaga ehelka qaraabada la ah iyo beesha caalamkaba inuu ka diiday wixii xasan sheekh maxamuud uu ka diiday oo ah in doorasho qof iyo cod ah la saxeixo isaga oo ku andacooday in la keeno madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani tani waxaa lagu qeexay inay tahay in su-aalo siyaasadeed oo dheeraada uu soo kordhiyey axmed madoobe islamarkaana si uu kursigiisa u difaacdo uu iska barayeelay dhammaan qodobadii villas somaaliya ay wadatay axmed madoobe dad badan kama ysan filanin in shirkani uu ka bixi karo sababo la xiriira ninka ilmo adeerta ay yihiin ee ra-yisal wasaaraha soomaaliya oo hadda ra-iisal wasaare ka ah jamhuuriyadda rabitaanka axmed madoobena inuu ku yimaaday la aaminsan yahay laakiin axmed ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay haddii ra-yisul wasaaraha uu ilmo adeer la yahay ama haddii madaxweynaha ilmo adeer uu leyahayba in danta jubbaland wax walba ay ka horreyso dastuurka jubbalandna lama taabtaan uu yahay axmed maxamed islaam axmed madoobe intaasi kuma ega ee villo somaaliya meel dheer ayuu uga soo haray kadib markii uu la kulmay madaxweynaha kenya isla markaana uu u sheegay in dastuurka jubbaland lama taabtaan uu yahay sidaa daraaddeed doorasho uu qabanayo laakiin uu diyaar u yahay in shirkii muqdisho uu kasoo tegay dib uu ugu laabto taasi oo kenya iyaduna ay ku adkaysanayso inay qasab tahay axmed madoobe in shirka uu ku laabto doorashooyinkanna uu joojiyo haddii doorasho uu qabanayan ay qasab tahay in dowladda dhexe ee soomaaliya tale ay ku yeelato xiriirka dowladda soomaaliya iyo kenya waa uu xoogaystay tanii markii uu yimaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilligii farmaajo kenya iyo soomaaliya dhowr jeer ayaa mugdi xoogan uu soo kale dhex gelay kadib markii dowladda kenya uu ka diiday madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dhowr arrin oo ku saabsan xitaa arrinta jubbaland ورئيس او فهد ياسين حاج داهر ايا او كشيغي ين اساقا احمد مدوبي يو سردونك او وضفاديا لغا وضا حدلي اريما بادان او كسابسان ارنت جبلان لكن احمد مدوبي سيدو كلي الكيسه وعديه حل حلي قاسي ورئيس او فهد ياسين حاج داهر وحو كت المامي احمد مدوبي انو يهي كنصر ككليه اي سياسة الصومالية الصوماليا كجرا احمد مدوبي هاد دا دياري mid <imit> dagaal oo xooggan oo uu la galo vilas soomaaliya waxaana dagaalkan uu bilaaban doonaa marka axmed madobe novembar uu qabto doorashada doorashadan oo la rumaysan yahay axmed in mar kale isaga uun dib uu ugu soo bixi doono shanta sane ee soo -sa socotana jubbaland uu hogaamin doono waxay noqon doontaa mid su-aalo adag ay, ay ka imaan doonaan indhaha bulshada soomaaliyeedna ay kusii jeysan doonaan shalay maxamed cabdulaahi farmaajo oo leh meeshaas doorasho kama dhicin ee axmed madobe isagaa is doortay waa in dowladda soomaaliya ay doorasho qabataa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mucaarad ah ayaa afkiisa ka lahaa waa qasab inaan tagno annagoo mucaarada magaalada kismaayo oo aan ka qayb galno munaasabadda caley masaarka axmed madoobe raoqwaa doorasho xaq ah ayaa ka dhacday oo qof walba oo reer jubbaland uu ku qanacsan yahay xitaa waxaa la isku dayey in isaga sheekh shariif iyo xubno kale loo diido in ay u dhoofaan magaalada kismaayo hase aatee buuq dheer kadib waa loo fasaxay oo magaalada kismaayo ayay tageen xilligaasi maxamed cabdulaahi farmaajo raali kama ahayn dagaal siyaasadeed oo ay ku garab istaageen mucaaradkii xasan sheekh maxamuud uu ka mid ahaa axmed madoobe ayay tallaabadaasi ahayd haddase madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii axmed madoobe mar kale doorasho uu qabsado isagana uus doorto ma ka qayb geli doonaa xalfadda caleemasaarka ee axmed madoobe waa su-aalaha taagan mi isku dayi doonaa inuu go-doomin ku sameeyo jubbaland si la mida sidii maxamed cabdulaahi farmaajo go-doomin uuugu sameeyey jubbaland waa waxyaabaha la isweydiinayo mise waxa uu ogolaan doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud doorashadaasi iyo natiijada ka soo baxday kadibna wuxuu candhuuftiisa dib ugu luqi doonaa sabab la xiriirta in doorasho qof io cod ah dalkan uu aado teendhadana la yska xaadiriyo san io tobanka mey labada kun ioi y labaatanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud inta badan dadka siyaasadiisa dhaliila waxaay leeyihiin wax kasta oo shalay uu taageeray maanta oo uu xafiiska yimid waa uu diidan yahay shalay waa ay la wanaagsaneed maantana waa ay la xun tahay waxaana taasi ay soo dadejisay in mar kasta oo qalad uu galo isaga oo xaalad markaasi ka hadlaya la keeno iyo xaaladda maanta uu diidan yahay daahir amiin jeisuw xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaaba arrintan qiray oo yiri dowladda maxaafid looma noqon karo wax kastooo aad ku taageerto madaxweynaha shalay isaga oo diidanaa ayaa lagu keenayaa wax kastoo maanta uu diidan yahay shalay isagao taageersanaa ayaa lagu keenayaa waana sababta aad ceeb iyo fadeexaad kala kulmayso in madaxweyne xasan sheekh maxamuud dawladdiisa aad taageerto ayuu yidhi axmed madoobe oo middadiisa ay u afaysan tahay ayaa bilaabi doona dagaal xooggan kaasi oo aan la garanayn sida lagu qaboojin doono iyo cidda dhexdhexaadin doonta maadaama axmed madoobe beesha caalamka iyo dhammaan dadka ehelka iyo qaraabada la ah ee nabadoonada ah iyo ganacsatada uu irdaha ka xirtay axmed madoobe ayaa ku adkaysanaya in doorasho uu qaban doono isla markaana isaga oo madaxweyne ah magaalada muqdisho uu ku laaban doono inkastoo wararka qaar ee soo baxaya ay leeyihiin waxuu ka qaybgeli doonaa shirka golaha wadatashiga qaran ee ahaa in shalay uu furmo hase haatee fashilmay wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan hadyedna la soo gaartay lasii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale maadsanad